dabahuwan halka ka soo jeed naalaaga laago dabahuwan naalaan galoola dabahuwan naamayla diiran dabahuwan kula diiran maayo waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ilaahay ugu mahadnaqaya haddii maanta waxay ahayd 73 waxa laga joogaa madax 35 sanadood Faarax Xuseen isagoo sidiisii la foole lama oran jiray intag baa la oran jiray intag waxay ahayd intii Faarax Xuseen yirina marra macallinkaygu ahaayo waxba uu ii dhigay marna shaqada waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ilaahay ugu mahadnaqaya haddii maanta hadraawi oo nool aan maanta halka isugu nimi oo in maanta wada joogno waxaan doonayaa xoogaa ayna hay dambayso aqoon iyo afgarade inaan cajalada dib u yar rewind gareeyo dib u yar celiyo 3 maalmood ayaan doonayaa inaan wax dhiig ka sheego kow maalintii hadraawi isugu horeysay inuu xusuustaan waa laga yaabaa hadduu se xusuusan waayo anaa xusuusanaya laba maalintii isugu kaaya dambeysay 3 maanta tan maanta waa aniga ka mahadnaqaya idinkoo ka markhaatiya ilaahay ugu mahadnaqayo isagoo oo maalintii isugu kaaya dambeysay maanta isugu kaaya xigto oo ay ku bilaabay waxay maalintii isugu kaaya horeysay hadraawi baan idinka bilaabayaa laba decision laba qaraar oo aan qaatay ilaahay baa ugu mahadnaqaa qaadana isma lahayne by accident by iigu dhacday labadiibana waxaan u malaynayaa inay Soomaalidu ka faa'iideeyeen baa idinkana warramaya ora maalintii hadraawi isugu kaaya horeysay maalin bay ahayd qaraarkan ka qaatay ilaahay baa ugu mahadnaqaa maalin kale oo ka horeysay oo maanta aanu hadraawi is arkayno 7 iyo ilaa 12 sanadood ka horow waxaanu kulanay nin la yiraahdo badankiinu aad taqaaniin baa laga yaabaa kullu qoliyaha kan odayaashu ay ka garanayaan nin la yiraahdo aw jaamac Umar Ciise oo aqoonyahan ah oo xagga suugaanta iyo qoraalada iyo haddana Djibouti ka dhigtay ee saldhig intiina garanaysa labadaaniba sidii aan u kulanay baa idinka warramaya hadaba aan ku bilaabo hadraawi maalintii ugu horeysay wadigay ma maqal mana arag laakiin in dad xabadi keentay sida Cabdullaahi u sheegay uu jiro magaalada Xamar waan ku ogaa xamarna markaa waan cusbaa dhulkan ka noqday Mareykan baan ka noqday wax ka barasho uga noqday waa ku cusbaa dhulka marka la foole lama oran jiray intag baa la oran jiray intag waxay ahayd intu waxay ahayd national iduna waxay ahayd elementary tiduna waxay ahayd teachers siduna waxay ahayd center intaasaanu markaas intagtaasay ahayd waxa la yidhi idu waa elementary teachers ogaada waxa la yidhi macallimiin ha la qoro macallimiinta la qoraya waxay noqonayaan macallimiinta ka soo baxday iskuulada intermediate-ka ah waxaanu ahayn 5 department ayaa markaa inta u qaybsanay anigu markaa waxaan madax ka ahaa ama aan counterpart ka ahaa nin Mareykan madax ka ahaa aan counterpart ka ahaa xagga education Idris bay marxaati furay insha Allah thank you marka wixii interview la qaadanayo ana ka jeermaana laakiin marba macallimiin kale ayaa igu lamaan maalinta iyada waxaan u yimi maxamed Qasame
dadka aanu qaadayna wadadkii eyrka ka soo baxay isaguna cadan buu ka yimi xoogaa daada ha ku arkeen timankan cirada maanta ku dhigay ha arkineen marka ina dhalinyaro abu ahaa kulli baa aniga ii ahaa laakiin kuwa aanu interview garaynayno wuu ka daaweynaa aniga nin la odhan jiray qaalib muuse allahumma naxariiso hadda dhintay macallin ahaan jiray labadaasaa qaadina interviewga maxamed baa noo yimi interviewga waanu ka qaadnay marka go-aanka u dambeeya anigaa leh gudoomiyahan jeer baan ka ahay waanu imtixaanay waanu la hadalay wuu noo sheegay cadan baan ka imi waxna marba baan dhigi jiray buu yidhi waxaan ku idhi annagoo labada yartan arday naga dhig sidaa wax noogu dhigi lahayd fasal baanu fadhinaa meel fasala yaanu interview ku qaadaynaa noo dhig sidaad wax u dhigi lahayd tabaashiirtii wuu qaatay sabuulada wax ku qoray senteniskii uu sabuulada ku qoray yaa maanta waa xasuusnaa inuu xasuusan yahay ma hube hadduusan xasuusan anaa xasuusanaya sabuuladii wuxuu ku qoray sentence wuxuu qoray I love Somalia معلم جمهوري شيخ هذا هو بديها إثيوبيا هدية إنكم بديو ninkii waa naga weynaa ku yar uu ka weeyay dhalinyarada aan interview garay diin bay ka soo baxeen isagina cadan uu ka yimi waxna waa dhigi jiray buu yiri shir baan roobay qaadanay shirka waxa nooga horeeya waxaan la siiyay guidelines sida qofka aad qoraysaan waa inuu sida ahaada waa inuu daada hada waa inuu saga ka soo baxay iskuulada dhaxaw ka soo baxay waa inuu kida la gaasano haysanaa aniga qaaliba in allaala intaanu wadano gidi uu ka wala burinayaa waxaanu galay shir baan fariistay war maxay midka ka yeelaa baa maxay kula tahay wallahi weyna wanaagsan yahay laakiin de waa ka weeyahay waa ka weyn dadka inuu wasaaraddu inaga yeeli mayso waxaanay go-aankan maanta weynu wadaagnaa ingiriiska dad waxay yidhahdeen intuitionka leedahay intuitionka waxa dareen baa igu jiray ninkaasu ciyaarka kan markaad ka qaadaysaan imtixaanka waa ka weyn yahay waana ka mutacalibsan yahay ninkan wuxuu noqon karaa nin faa'iido leh ما أوجي إنه رواد سمايو ما أوجي إنه قويها كليه ما وعلى وحي ما قرنا إنه في العدمات هاي نوان وان في العدمات كانوا حوجا سوفت سبوت بان ولا هايو فصحيح مرة كانوا شيء كبحنو يعني عدنا نقولوا في ترى حوجا شهاد يوم يلاهاس أنا كدون كذي أنت كان ما هذا هو حن كنت رجالي إلا النكاس وإني ماذا لا فوري ووليبا يمادا ديبارتمنت كانوا ان كشقeeyo ama madax oo ahay chairmanka yaan doonaya inaan ku soo xiro ka kala tagnay sidii negative sidii baan qadiyay inaanu qaadayn in kala warkaba uu hayo maxamed ka wareey sidii baan kala tagnay reportkii markaan bixinay aan bixinaynay star baan magaciisa saaray aan ku xusuusto inuu ahaa si gaar ah inaan ka qaadanay وزارة بان وبدني وليه ما نقدر سوري والله يعني كونهم بريء ما كان وحكوا هو عين كاس ستار كاس وما رتان نكلي هو سبيشال كيس أنا قاعد قالني من الدين كفتان مع السلامة سيدنا ربنا ما يسلم وحن نقول نبأ متذكر بعد وحنا وصلنا بين محمد لف ولا يوصلنا بين ومركز dambe oo riwaadahan kala idin sheegay la sameeyay waa kaas waa u yeeray marka aniga ka ahaa meeshii diin baan ka ahaa waxaan ku soo celiyo doonayo meesha u garo waxay ahayd la foole maalinta ay caynka tahay laba